kulanti wanagsan daawdiyaal halkan waa dalmurnigis kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeye soomaalidaiyo caalamka qodobada ugu waaweyn wararkn xiligaadku daawandoont waxaa qeybka noqona garaad jaamac garaad cali oo xog sira ka bixiya weerarka ciidamada somaalilan ay kusoo qaadayan deegaano ka tirsan gobolka sool hadaba fariin kama dambeysa iyo canaan xoogan diray xubnaha sarsare ee katirsan garaadada beesha dhulbahanta kulamada kadhacay magaalada laasacanood waxyaabaha looga hadlay iyo xaalad adag oo mar kale ay galeen garaadada kooxanogkua waxaa qaybka noqonaya qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo ku dhawaaqay arin xasaasiya kadib markii ay sheegeen inay soo dhoweanayaan mooshin xilka qaadis oo lagu sameynayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xukuumadiisa hadaba kulama gooniy gooniy oo ka socda magaalada muqdisho ee caasimada soomaliya qaar ka mid a xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay xoga cusub oo banaanka ay keenaan iyo eedaynta culus ee loo joodinayo gudoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya wararkii ugu dambeeyey dooda adag ee arintaani ku saabsan iyo falcilin xoogan oo ka dhalataxo ku saabsan halkan ayaana kula wadaagi doona muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara nogu sabir qayb ka noqo saiibada nugu xiran ee marwalba hel ogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaaaa soo gelino wixratadana qaybta hoosefaalada ee janalkana dalmurns nagula wadaagsa marwalba ay kuusoo garaan xogihiiugu dabey kadhacay soomaaliiyo caalamka hadii aynu ku bilowno garaad jaamac garaad calikami xubnaa sarsare e garaadada beesha dhulbahante ayaa xog ira waka bixiy weerar qarsoodiy oo cidamo katirsan kuwa qalabka sida jmhura somalila ay doonayan ina ku qaadaan fariisima ay ku leeyihii gudaha magaalada lsacanodcdmsiuta ny muddooyinka lasoo dhaafa inay jirta xaalad adag iyo si walwal hubantilaan xoogan iyo dhibaatooyin hor le arintan laga wajahi karo maadaama jiraan waxyaabo badan oo muuqda saameyn awanaagsaneendhinacyadan inay kala kulmi karaan sidoo kalena arintooda ay tahay in loo baahan yahay mid qorsheheeda lagu cadeynayo maadaama dhibaatada ugu wanaa jirta iyo halista dhinacyadan ay la kulmi karaan arintan ay ku saabsantahay qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tilaabooyinka kale gaarka dhinacyadana wadaan ayaana loo arkaa ina taymisii ogeysansa marba marka kadabeysa inta ugu badana dhinacyadan ay dejinaaan qorshayaal gaara ratjmin dibatooyi ola kala kulmi raubaars ktrsanaraadd beedhubaantasd larakacdamadaayuugaradjaamac garaad cali ka dalbaday in xiligan uu diyaargarow balaaran ay galaansido kl beelalayugu bqsoo diyariancdamadsomlila lagula dagalami laha maadaama xiigan garaadk sida uusheegabaay muuqata rajumo uadanin degaano farabadangacantoodakasii baayan sidoo kalena xaalad adaglis ka wajhi karaandeganadagaraadsido kalwtimaama igain oo b inlala ymadoqorsocadmaraas looga fiirsanaya waxyaabaha abuuri kara xaaladu xilligan inay isbedesho maadaama istaraatiijadaan xilligan waxyaabaha qaarkood saameyn aawanaagsaneen ay la kulmi karaan sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay qaadanayaan go-aano gaara iyo sidoo kale dejinta qorsho u muuqda markaan in dhinacyadan arintooda ay ku fashilmi karaan isbedelka xaaladda adaga xilligaasoona noqonaysa iyo sidoo kale dhinacyadan tallaabooyinka ay qaadanayaan maahan kuwa u muuqda markaasi saameyn aawanaagsaneyn in ay kala kulmi karaan somaalilan ayaana cadaadis xoogan saareysa xubnaha sarsare ee ka tirsan huwantamra deegaanada ugu badna gacantooda inay ka bixi karaan sidoo kalena dowladda ay dejinayso qorsho ballaalan oo y gu tala gasha inay ku guulaysato waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ka mirodhaliyaan arintooda ayaa ah mid uu muuqata sidoo kale in lala yimaado qorsho cad oo dhinacyadan duulaankooda aymadoonayaan inay sare ugu qaadaan arinta garaadka guud ee beesha dhulmaanti ayaa kusoo beegmaysaa xili saraakiisha iyo xubnaha sarsare ka tirsan huwanta ay dhadhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale soo bandhigidda gaadiid dagaal iyo ciidamo ay ka bilaabeen gudaha deegaanada ku yaalla gobolada sanaag iyo sidoo kale sool waxaana garaadkuu sheegay arrintan bilow cusub inay u tahay wejihidda qorshaha dagaalka ee qaranka somalilan ciidamadiis ay kala hortagayaan dhanka kale qhuburada amniga iyo sidoo kale siyaasiyiinta u dhashay deegaanada somalilan ayaa tilmaamaya inaysan jiran awood sidaasu u sii weyn oo huwanta u laadaa xilligan dagaalka inay kusii wadda sidoo kalena xaaladdu xilligan ay u muuqdaan dhinacyadan inay tahay mid aad ugu xun qorshahoodana uu yahay mid markaasi saameyn a wanaagsanee ay dhinacyadan kala kulmi doonaan waxyaabaha ugu badan ee diradda la saarayo iyo qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay doonayaan انا اكون جلسان ايا رحمت امه غتا مربى مركب كدم بسنه سيحوك سنه سو maadaama uu jira walaac iyo sidoo kale hubantilaan xoogan oo ay garaadadan durbaba ka muujinayaan qorshaha duulaanka somalilan kaasi oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey si wadajira dhinacyadan awadan markii la fiiriyo ciidamada ku sugan agataliska weyne oog boqorarkeyn iyo sidoo kale deegaanada kale isla markaana nuux ismaaciil tani iyo mahad cambaashay hogaaminayaan awoodda huwanta xilligan laisbarbardhigo waa mid marnama aysan soo dhoweynaynin waxaana muuqata xubnaha huwanta iyo sidoo kale dhinacyada kale ee deegaanada puntland kasoo jeeda ee garaa jaamac iyo kooxihiisa dabada ka raxaya inaysan markaas awoodu lahayninay la dagaalamaan ciidamadan waxaana xilli walba suurtagala in somalilan ay ku awood sareysa dagaalkan maadaama gaadiid aad u fara badan ay soo iibsatay sidoo kalena ciidamadi ugu badnaa oo tababarray noucyo kala duwan laqabo la isugu kenay fariimaha dagaalka taasiu muuqata mar kale awooddeeda dowladu inay ku jitaabin doonta dagaalkan inkastoo wax dagaalo kafolkafola aysan dhicin khasaarena uusan jirin haddana dadhaqaaqyada xoogan ey socda ciidamada la soo bandhigayo iyo fariimaha goodiska ahwada laisku marinaya ayaa umuuqda xaaladugacan sidoointaa waxaa sii dheer dagaalada iyo sidoo kale qorshaha ciidamada somaalilan ay dabada ka raaxayaan maadaama howlgallo aan kala joogsi lahayn ay deegaanada ka sameynayaan sidoo kalena dhinacyada intooda ugu badan ay wadaan qorshayaal xoogan iyo sidoo kale qaadida tilaabooyinkale gaara maadaama jiran waxyaabo badan oo muuqda saameyn awanasanan dhinacyadan inay kala kulmi karaan qorshaha dadaalada socda iy sidoo kale qaadida tilaabooyinka kale gaarka dirada lagu saray arrintan ayaa kuwo marba marka ka dambeysa sii xogeysanaya sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay doonayeen arrintoodain ay kaga fiirsadaan waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale qaadidda tilaabooyinka kale ee gaarka ayaa kuwa u muuqda sidoo kale inay kala kulmi karaan dhibaatooyin xoogan inta ugu badanna dhinacyadan waxay diyaarinayaan qaadidda tilaabooyin gaara iyo sidoo kale fulinta qorshayaal loogu talagalay in looga fiirsada waxyaabaha soona noqonaya maadaama ay jiraan dadaallo fara badan oo dhinacyadan ay bixinayaan ayaa sidoo kale qaadidda qorshayaal kale oo gaara kuwaasoo inta ugu badan dhinacyadan ay u baahanyeen si wada jiraa markaas arrintooda inay diradda ugu saraan xubnaha sarsare ee ka tirsan beesha dhulbahante ayaa mudooyinka ugu dambeeyey kulamo gaargaara ka wada magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool waxaana kulamadan ka qayb galay saraakiil ciidan qubro amni iyo sidoo kale dhinacyo kale waxayna markaasi u muuqdeen inay jaynayaan qorshihii dagaalka somaliland ay ku wajahi doollahaayeen balse sida muuqata ma jirto awood sidaas usii badan waxay ku wajahi karaan dagaalkan maadaama dhinacyadan laga awood sarreeyo sidoo kalena qorshaha dadaalada ay dhinacyada dabada ka riixayaan lagu tilmaamay inuu yahay mid halkii ugu sareysa garay sidoo kale tilaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka dhinacyadan ee fulinayan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid loo arkay in lagu wajihi doono isbedelka xaaladadag ee xilligan taagan iyo waxyaabaha soonna noqonaya kuwaasuu abuuri kara saameyn a wanagsanaan in dhinacyadan ay kala kulmi karaan waxgaag dagwad yaal markaana hadii anagna xildhibaano ka tirsana golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa sheegay inay jirto markaasi dhadhaqaaqyo ku adan mooshin xilka looga xayuubinayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xukuumaddiisa dhalaacayn culus ayay jeedinayaan qaar ka mid a xildhibaanada ayagoo warbaahinta si toosa ula hadlay isla markaana sheegay inuu jiraan dhaqaqyada siyaasayedda ee ku addan xukuumadda ra-isul wasaare xamse cabdi bere inay tahay mid fadhida waxayna ku tilmaameen danaha qaranka ee loo igmaday inay ku fashilmeen dhammaanba mas-uuliyiinta xamse cabdibare uu hogaaminayo luna baahaya in la qaado tilaabooyin wada jira kuwaasi oo lagu talagalay in dieladda lagu saaro qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadidda tilaabooyin kale oo gaara kuwaase u baahan dhinacyadan inay markaasi arrintooda kaga fakaraan dhinacyada ugu badan ee tilaabooyinkan wada iyo sidoo kale markaasi dhinacyada ka shaqeynaya in lagu guulaystay arrintan ayaa tilmaamay xilli walba inay diyaarooyeen in markaasi laga fakaro mustaqbalka dhabta

xildhibaan ena cabdisamed en macali maxamuud oo shirjaraad ku qabtay magaalada muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in markaasi la wajaho dariiqa rasmiga ee xildhibaanada golaha shacabka ay ku matelaan bulshaweynta soomaaliyeed ayadoo markaasi garbihiis ay taagnaayeen xildhibaano kale oo badan oo markaasi ku hanjabay in xilka madaxweyneha ay dib eegasga ku samayn doonaan haddii sidaan aan wax laga bedelin waxauu sheegay sidoo kale inay jiraan xoga la fahansan yahay in madaxweynuhu uu dabada ka raxayo ku aadan in xildhibaanada dhexdooda uu kala qaybiyo sidoo kalena arinta ay noqoto mid hal dhinac ka socota xildhibaan cabdisamed ayaa madaxweyneha iyo ra-isul wasaaraha ku eedeeyey in ay dalka markaasi n ay dhibaatooyin fara badan u geysteen isagoo xildhibaanka ugu baaqay inay gutaanna waajibaadkooda qaran oo ay markaasi u dhaarteen kuna dhaqaaqaan sidii markaasi loo bilaabi lahaa shaqada dowladnimada sidoo kale xildhibaankan ayaa sheegay in xildhibaanada loola dhaqmo si aad markaasi u liidataa markii ay marayaen eena jidadka muqdisho sidoo kalena ku goodiyey in arintan ay si deg dega ay wax kaga qaban doonaan xildhibaanka ayaa sheegayin xildhibaano badan ay hadda u diyaarsan yihiin in xaaladda sidan laga beddelo isla markaan ay ku dhaqaaqi doonaan haddii markaasi ay noqoto in ay dantu ku jirto in madaxweyneha xilka laga qaado arintan ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn xooggan iyo sidoo kale qorshaha u muuqda madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu wajihi karo waddo siyaaseed oo ka bedelaan midda xilligan uu ku socdo guud hadda wadale wararka aad kala socoteen janalkeena dalmur rios waa nageynta muuqaalkan haduugu soo gaara sii shargre nagu soo bir qayb ka noqon saaxiibbada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka casaasiga ee halkaanaan soo gelinama dedim